خلقن وحن هدا قدك إنه جوشرة دقي مجال هذا محمد فيدو وحوالي جرجرشة وحلق هذا شو يسميه بس أنا ولوري جين أركي عد الجوب بدلنا يسجرين مركا وحن هدا كوري سنة نا حالة دقود دقمة بولا برتة جبل كهيران كسر دواو مدرن مدرن قدومي حالة جود قبل كي دقمة بولا برد قبل كهيران حجاير وربعين نقصي حالة دقمة بولا برد مطلبة بالوضع حالة عادي هذا هي حاجة نوقف نادي حالة مصر يعني كريم جراء وجود حاجة يعني يصدق مركي ملحوين كأجيكي وقتو جامنا أي وسير كريم جودا إنه يمادين إنسان فرن قولي دعانا كا أي كور بحيان إن معمول دفعه على الأسماء العربية أونا كذا دوني دقمة بولا بروسيا وتسوطان قولي دعانا كوي إنسان فرن معمول كان دعوة ترى بدمية دقمة يندوك مجالدو waxa ka dabeyna in waxaan idin balan qaadayna inaan warqad tabal lagu soo qorin marka uu diyaar garooba taas markii lagu balamay waxa dhacday muddo toban bilood gudahood in maamulku oo ah wareeg gudoomiyaha degmada yaani oo aad u qamagaada in la beddelay maalinta aad qabtay bilowday ilaa haatan la joogo waa taagan yahay oo dhibaatadii ka dhalatay meeshaas waan gartay waxa jiray odayaal hormud u ahaa duqi hore ee degmada buulaburta cali bare oo muddo dheer siyaasi degmada buulaburta ahaa arrimihii odayaasha xaqiiq ku dambeeyay odayaashi waa jooga mowqifkii kalay aad ka maqlaytay qalabka warbaahinta warbaahiyada idaacadaha telefishinada dhammaan waxaad ka maqlaysoo dhan ayay ilaa haatan taagan yihiin mowqifkoodii meeshii kama soo degin waxaynu kula ballamay waxaan ahayn oon yeelayno cad oo madow ma lahan saas ayay taagan yihiin waa gartay mudane sentico wafdigii ka yimid xafiiska madaxweynaha hirshabeelle iyo xildhibaankii la socday ma qaabileen odayaasha wax wada hadal ah ma dhex mareen odayaashii xafiiska maamulka furtay iyo guddigan hordhaca ah ee ka socda hirshabeelle umalay maha odayaasha ayaanad weydiin kartaa oo odayaashu afayeen ayay leeyihiin marka umalaynaani inay wax kaa bilaado oo natiija kasoo baxday inay jirto ma umalaynaani xilka qaadista marka laydinku sameeyey ujeedadu waxay ahayd in golo deegaan la dhiso oo dadka degmada ay soo doortaan ciddii hogaamin lahayd magaaladaasi horumari lahayd godoonkana ka bixin lahayd arrinkaasi maxaa iska bedelay wallaahi waxaa iska bedelay annaga xilkii waa nala ka qaaday xildhibaano oo ku jira hirshabeelle oo dhibaato ka waday uu ka mid yahay maxamed bashiir qaasim daqaraa hadda socdaa uu ka mid yahay oo cadaadis iyo dhibaato ku hayay ayaa u sababahay in isbedelkan uu yimaado dhibaatada ay ka wadeen iyo dhibaatadii qaarkood oo golaha deegaanka telefishinadii idaacadaaba aad ka arkayseen inayna ongolay dhibaatadii ayaana saameysay haddana xildhibaankii saas dhibaatada degmada buulo burdo uga abuuray oo anigii guddoomiyey degmada oo horeeto aan ka shaqayn waayna ayaa waxa hadda u jooga degmada buulo burde waxaan ka shaqaynayaa degmada buulo burde in ay nabad noqoto oo maamuladii ay shaqeeyaan saasaan u socdaa ayuu u joogaa
marka dhibaatadaas xildhibaanadaas uu horkacayo xildhibaan bashiir xildhibaan maxamed bashiir qaasim daqare ayaa u sababaan leeyahay aniga dhibaatooyinka ka dhaca degmada buulo guri mudane sintiko isagaan ka wareysan doonaa eedahaas aada usoo jeedisay dhanka kale odayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee hirshabelle waxa ay ku ballameen in golo deegaan la dhisayo golihii deegaanka ma la qabanqaabiyey qaabkii loo dhisi lahaa iyo howlihiisii ma lagu guda jira dadka buulo gurde maalimaa la daah furay golaha deegaanka wayna ballan qaadeen waxay hortiisa ka ballan qaadeen madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo golo wasiiro iyo xildhibaano la socda haddana sidan ka arkay ama aan ka warqabo yaar ayay u yihiin in golaha deegaanka la dhiso caqabada yar yar waa ka dhici karaano waxaa la yidhi waxaa jirtay ninkastoo loo sheega barwaaqa nimaa meelu bugta ahay iska meelu bugta waa jiraan laakiin dadka buulo gurda boqolkiiba sagaashan waxay diyaar u yihiin inay ayagu istoortaan gudihii deegaanka soo dhistaan diyaar u yihiin waa gartay mahakad yimid maadaama la daafo mase dardaray ku socotaa arintaasi wallaahi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha shaqab kule arintaas oo daadiginteeda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqa kule daadigintaas waana daah fureen xilliga yimaadiinna waana idin imaanaynaa kula ballameen dadka buulo gurde waxaynaba u qaylinaanoo ku aragtay inay qalabkoorba markay ka qaylinaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo madaxdii hirshabelle waxaan ka rabnaa waxaan ku ballannay oo shalay waa daadiinaynaa andahna diyaaranu naha noo yimaadiyo telefishinada iyo idaacadaha iyo kulli waa ka arkayso diyaarbawaagartaylaakiin wasaaraddii arrimaha gudaha isuga waa gartay mudane sintiko arinta maaragtay golaha deegaanka ee aada ku ballanteen kadib waxaa soo baxday wareegto lagu soo magacaabay guddoomiye degmo sidee u aragtaan arintaasi wallaahi waxa dadku ka dhiidiyeen waay waxay dadku ka dhiidiyeen waay misabab waxa lagula ballamay maamulka hadda jiro oo guddoomiyaha degmadiyo duqa magaalada ayaa gaarsiinaya golaha deegaanka daadbixinaya waxay hadda dadku ka cabanayaan waaba intaasba wax ka dambeya laydii soo magacaabi maa dadkii liiiyo wax dambe loo soo magacaabay marka waaba arki kartaa dhibaatadu meeshay ka jirto waa arki kartaa waa gartay xaaladda magaalada buulo gurde dhanka fatahaadda saddex xaafadood inay biyo soo galeen ayaan maqanlay walow aysan la mid ahayn fatahaaddii ka dhacday degmada beledweyne ee caasimada gobolka hiiraan waa sidee hadda xaaladda fatahaadda ee degmada buulo gurde xaaladda fatahaadda degmada buulo gurde saddex xaafadood ay biyuhu soo galeen biyihiina waa noqdeen guryihii oo ama cariishta ama dibiyadii dibiyeen iyo dadkii oon weli guryihii ku noqon oo kane cadii iyo dhibaatadii ka dhalatay hayse moogiya dadku waxa beledweyne ka dhacay ma soo gaarin degmada buulo gurde dadku waa iska yar yahay si haddii loo fiirso waxa beledweyne ka dhacay lama rabo in la dambaabo la yidhaahdo xeladhaanteena la xeladhaanshee degmadaada awel goodooneedoo dadka iska tabar yaraa soo tabar yaraa soo tabartiisu ay yar tahay ay gurigiisii biyo soo galeen waa gartay magaalo waan garan karaa toddoba sano go-doon ah oo meel ay wax ka soo galaan aysan jirin oo go-doon ku jirta xaaladda markaas ay ku sugan yihiin iyo fatahaadiiba intaasi waa isla garanay halkani waa radio halgan waxaa dhanka farsamada iga caawinayay cabdinaasir maxamed caanoy waxaa soo jeedinayay anigoo ah axmed suu jilaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu